galab wanaagsan oo aan idin lahayn tiimba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba daafaca caalamka aad ka joogtaan kuna soo dhawaada telefishinka qaranka Itoobiya warka galabnimo waxaa idinla soo codsiinayaa anigoo ah Cabdicasiis Bile wararkaanu idin haynana waxaa ka mid ah baaritaan lagu sameeyey 4773 qof 24 saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in 136 ka mid ah ay qabaan cudurka COVID-19 sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku waxaana la sheegayaa in 17 qof oo cusub ay ka bogsadeen cudurka COVID-19 tirada guud ee dadka qaaday fayraska corona ee dalka Itoobiya ayaa gaadhay 2,056 qof xildhibaanada golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya ayaa soo jeediyay su'aalooyin ku saabsan in barnaamijyada horumarineed iyo mashaariicda ka socota deegaanka Tigray aanay u socon sidii loogu talagalay islamarkaana uu dibaadhac weyn uu ka jiro ra-iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed ayay su'aalahaasi xildhibaanadu weydiiyeen waxaana ra-iisul wasaaraha su'aalahaasi ka jawaabayay uu sheegay in dowladda federaalku ay fiiro gaar ah siisay howlaha horumarinta oo dadaal ballaaranina uu ka jiro arrimahaasi waxaana uu soo jeediyey howlo qabsoomay oo tusaale noqon kara ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin ka muuqdaan fikradaha la soo jeedinayo oo aan shacabka iyo xisbiga lagu socodsiinin ra-iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada federaalku warbixin abuurtan la xidhiidha waxa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Nimcaan Cusmaan ra-iisul wasaare Abiy oo ka jawaabaya weydiimo ay soo bandhigeen xubnaha golaha wakiilada shacabka kuwaasi oo ku saabsanaa arrimaha fayraska corona ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabooyin ay Itoobiya ka qaaday sidii loo dhimi lahaa amase loo yareyn lahaa halista ka dhalan karta fayraska corona kuwaasi oo ay ka mid yihiin kor u qaadista tirada shaybaadhyada iyo weliba bayaanada laga soo saaray kuwaasi oo uu sheegay in natiijooyin wanaagsan laga gaadhay dalka Koonfur Afrika ayaa inoo dirnay calaamadihii ugu horreeyay ee fayraska corona xilligaasi waxaa caddayd in xitaa aynaan lahayn awood aynu ku samayno amase aynu ku kala saarno cidda fayraska qabta iyo cidda caafimaadka qabta saddex bilood gudaheed wax walba waa isbedeleen maanta dhammaan deegaanada iyo weliba labada ismaamul waxaa ka shaqeeya 130 shaybaadh kuwaasi oo maalintii lagu baari karo dad gaadhaya 8,000 oo qof islamarkaana lagu kala saari karo dhammaadka bisha sane 15 kale oo dheeraad ah ayaa lagu soo biirin doonaa taasina waxa ay keenaysaa in bisha hamle marka la gaadho maalin kasta awood loo yeelan doono in la baadho in ka badan 14,000 oo qof ma aha howl la dhayalsan karo haddii la isdhigtana waxaa dhacaysa in khatartu aanay caafimaadka keliya ku ekaanin balse ay u gudubto qaybaha kale ee ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo weliba guud ahaan arrimaha bulshada dalalka taagta daran ee Itoobiya ku jirtana halis ayay arrintaasi u keeni kartaa annaguna waxaanu qaadnay qaabka ugu macquulsan ee hoggaamineed ra-iisul wasaare Abiy ayaa geesta kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku iyadoo casharo ka baranaysa dalalka uu fayraskani saameynta weyn ku yeeshay ay diyaarisay tallaabooyin lagama maarmaan ah kuwaasi oo lagu xakamaynayo fayraska corona si aanu ugu faafin deegaanada kale ee dalka aan deegaanada waxaa laga hirgeliyey xarumaha shaybaadhka waxaana taageer ahaan loo siiyey in ka badan 400 oo bilyan taasi oo ah lacag cadaan ah deegaan kasta waxaa la siiyey kala badh 1 milyan oo ku soo iibsan karo agabka loo baahan yahay inkasta oo ilaa iyo hadda dadka ugu badan ee xanuunka laga helay ay addisababa ku nool yihiin deegaanada dalka waxaa la gaarsiiyey taageerooyin kala duwan kuwaasi oo ugu yaraan gaadhaya nus bilyan
እስካሁን ባለው ከፍተኛ ቁጥር ያለው አዲስ አበባ ቢሆንም ክልሎችም ከአንድ ቢሊዮን ያላነሰ ድጋፍ ረዘሎ ዛር ሀደል ካቢ አህመድ አያ ጌስተ ከለ ወአው ከጀዋበይ ወይዲን ኩ ሳብሰነይድ አሪማ ሁዱድ ከ ኤ ኩ አደን ቫይረስ ከ ኮሮና ኢዮ ወሊባ ኢሱ ሶዑድ ከ ዳግዳግያ ደድዊንሃ ኢዮ ጋዲድ ከ ኤ ከ ጅራ ሁዱድሃ ወደል ኩለ ወዳጎ ዴጋነዳ ደሪስካ መግቢያ በር ባላቾ ክልሎች ከውጭ ማለትም nada xadad kala leh wadamada dariska sida Djibouti, Soomaaliya iyo Suudaan waxaa muuqata in aanay awood u lahayn dadka maalin walba soo galaya waxana ay u baahan yihiin in taageero gaar ah ay dawladda federaalku siiso gaar ahaan Matama iyo Waliba meelo kamid ah deegaanka Canfarta waxa ka jira baahiyo xarumaha karantiilka iyo goobaha shaybaarka waxana dawladda aanu ka rabnaa faahfaahin in ay arrimahan ka bixiso ee federaal mangisil liyu tirad islaamisha inaa tasnuum la taqlaal haagariitu bamahoonu በዚህ በኩል መንግስት ማብራሪያ ቢሰጥ ሁሉም ክልል ተጠቃሚ ነው ከዚህ አንፃር ቁጥሩ ከፍም ዝቅም ቢል አንድ ደጋነዱ ውሃይ ከፋይዴስቴን ታገሩ እንክለሲይ ሀይራቶ አመስ ሀበናቶ ደጋኖ ፍራጋራ ለሲይና ወአይሽራን ወደሞ በደን ኦከመድ አቃራደ ዩሮፕ ውሃይ ደትከ ኩወርገሊያን እን አይጉሪሃ ፈዲያን ኢላ ኢዮ እንተው ቆፍኩ ከነፍ ቀበቶብዮ ዋድሬሚ ክርታን ወደመደ ሆሮ ኡመረይ መርካ አይ ሲዳሲ ኡደግመያን ኢትዮጵያሰ ባይሶ ደወይነሳ ሙዋዲኒን ቴደ ዲበደ ከይማንያ መተንፈስ እስኪያቀጥ ቤት ቆይ ነው ይባል ዘሎዛራ አብይ አያ ሲዶ ከለ ከልፈድገ ሸናድ ኤጋርካ ሄጎላሃ ወኪላዳ ሸዓብካ ወሃው ቲልማማይ እንተ ላቦይንካ የሲዳ ሎላ ደግመይ ቫይረስካ ኮሮና አይ 10 ኡ ነቆን ክራን ለደጋላንካ ዑዱራዳ ከለ አይ ከሚዲሂን ዱመዳ ይሐኑናዳ ፋፋ geesta kalaan raisul wasaaro waxa uu ka hadlay dhaqaalaha dalka isagoo sheegay in dhaqaalaha dalkani Itoobiya uu 6% kor u kacay wariyaha iyaga Cabdullaahi Raabi ayaa warbixin amurtan la xidhiidha faahfaahinaya raisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Abiy Ahmed oo maanta xildhibaanada golaha wakiilada shacabku ay su'aalo kala duwan weydiyeen su'aalaha loo soo jeediyay raisul wasaaraha waxa ka mid ah kuwa ku saabsan qaybta beeraha oo iyadu ah laf dhabarta dhaqaalaha dalka waxay su'aalahaasi sheegayaan baldalaalka ay dawladdu sameysay iyo hawlaha ay wado si ay wax uga qabato saameynta uu cudurka COVID-19 qaybta beeraha u geysan karo maadaama saameynta qaybta beeraha ka soo gaadha ay saameyn karto qaybaha kale ee dhaqaalaha dalka waxa kale oo xildhibaanadu weydiyeen dadaalka ay dawladdu ugu jirto wax ka qabashada gashiyada beeraha ee dibadaha laga soo dejin jiray oo cudurka COVID-19 awgeed sidii hore soo dejintoodan ay salaxnayn oo dhibaatooyin la kulantay waxa kale oo xildhibaanadu weydiyeen dhibaatooyinka ka jira dhinaca iniyaha xulka iyo bacriminta waxa kale oo soo jeediyeen balmasha ay maraysay qorshaha ay dawladdu dejisay ee ahaa in qaybaha ama dhulka kuleylaha ee dalka iyo dhulka balbalaaran in qamadi wax soo saar badan laga soo saaro raisul wasaaraha oo su'aalahaasi ka jawaabay waxa uu sheegay in marka ay timaado dhibaato aan caadi ahayn sida safmarka COVID-19 oo kale oo culays weyn dhaqaalaha u geysanaya si dhaqaalaha dhibaatooyinkaasi looga badbaadiyo inay qasab noqonayso in la qaado wadooyin habka dhaqaalaha ama xalinta dhibaatooyinka caadiga ee dhaqaalaha loo bartay oo taasi u baahan tahay in cilmi baaris ka duwantii hore la sameeyo taasina ay dawladdu sameeyneyso wuxuuna sheegay in dhibaatooyinka dhinaca bacriminta ee dalka ka jira in dawladdu ay dadaal ballaaran u gashay oo waqti haadirkan malaayiin kiintaal oo bacriminta dibadda laga soo dejinayo oo in ka badan 10 milyan oo kiintaal oo bacrimina deegaanada dalka la gaarsiiyay qaarna ay dakada soo gaareen oo isugayaan soo qaaditaanka waxa uu raisul wasaaruhu sheegay in sidoo kale dadaal sareeyo loogu jiro wax ka qabashada dhibaatooyinka dhinaca iniyaha xulka oo taasi keensan kareen dhibaato weyn oo qaybta beeraha soo gaadha oo dadaal ku socdo wuxuuna sheegay arrintan ku saabsan wax soo saarka dhinaca qamadida ee dhulka kuleylaha ee dawladdu ay soo dejisay in dadaalkaasi uu socdo oo waqti haadirkan in ka badan 2,000 hektar oo dalka horumarin lagu sameeyay oo laga bilaabay beerida qamadida oo dadaalkaasina mustaqbalka uu si ballaaran u socon doono waxa kale oo raisul wasaaruhu sheegay in arrintaas ay u baahan tahay in xataa beeraleyda hoose ee yaryar la gaarsiiyo si ay uga faa'iideystaan waraabka yaryar si wax soo saarkaasi meel sareysa loo gaarsiiyo taasina wuxuu sheegay raisul wasaaruhu in 10,000 oo bambooyinka biyaha soo jiida waqti xaadirkan dalka la soo geliyey loona baahan yahay in sanadka soo socda dadaalkaasi la sii kordhiyo oo mar walba dawladdu dadaal xoogan ugu jirto wax ka qabashada saameynta COVID-19 uu qaybta beeraha u keensan karo ra'iisul wasaaraha Dr. Abiy Ahmed ayaa intii uu ku guda jiray khudbadiisa baarlamaanka dalka u jeedinayay waxa uu sheegay in iyadoo lagu guda jiro xaaladda fayraska corona ay haddana kor u kacday waxyaabaha ama dakhliga laga helo waxyaabaha dalka dibadiisa loo dhoofiyo warkan aanu talono
رئيس الوزراء جمهورية الديمقراطية الفدرالية كيتوبيا دكتور أبي أحمد أيامرو برلمان كور بحين كسينة حالة هدو فين تبدأ هذا كلا دوان وحاول شجعي إن يدو كرونا وشروا أي هدنا كروك عضي وحيا به هدلك دبت دي سلودو فيو رئيس الوزراء وحاول شجعي إنه كرونا فرصة نقضي إنه كروك عو حصصار كهدلك دبت دي سلودو فيو كورونا إكسبورتاتشن ندي شاشل تلك الدل فتوى كرونا وحاول فرصة نقضي إنه كروك عو حيا به هدلك دبت دي سلودو فيو tusalahan waxaan ibinay 10 kii bilood ee la soo dhaafay bun qiimihiisu ku kacayay 667 milyan oo dollarka mareykanka taasoo ka dhigan in 116 oo kor u kacay bunka aynu dhoofino sababtuna waa baahida bunka oo badatay qiimihiisu oo kor u kacay iyo wadamadii soo saari jiray bunka oo dhimay wax soo saarka dhanka bunka dhinaca kale ubaxa aan dhoofino waxa 10 kii bilood ee la soo dhaafay aanu dhoofinay ubax qiimihiisu yahay 404 milyan oo dollar taasi oo ka dhigan in dhoofinta ubaxa ee dalkan Itoobiya uu kor u kacay 184 sidoo kale hilibka aan dhoofina ayaa laga helay lacag gaaraysa 45 milyan oo dollar taas oo ka dhigan in dhoofinta dhanka hilibka ay kor u kacday 122% guulahan uu dalkan Itoobiya ka gaaray dhanka dhoofinta ayaa waxa kaalin mugle ka qaadatay shirkadda dowladmadiyada diyaaradaha ee Itoobiya raisul wasaaraha ayaa mar ka hadlay dhinaca wax soo saarka macdanta ayaa waxa hadaladiisa kamid ahaa bashtaum Itoobiya ust safat سلال نبرو ما دام صف مركني كورونا aanu dalkan Itoobiya aad ugu fidin isla markaana aynu haysano shirkad diyaaradeed oo ah mid lagu faani karo waxa kor u kacay dakhliga naga soo galaya dhoofinta wax soo saarka dibadda dhinaca kheyraadka macdanta gaar ahaan dahabka waxa saameyn weyn ka soo gaari jirtay in dahabka siyaabo aan sharci ahayn dalka looga saari jiray balse markii corona uu dalka soo galay muddo 3 toddobaad gudahooda 800 oo kilo oo dahab ah ayaa lagu xiriyay bangiga qaranka taasi waxay keentay kordhan 119% raisul wasaaruhu waxa kale oo sheegay in qaybta dhaqaalaha ee dhoofinta oo xilliyadii la soo dhaafay hoos u dhac la kulantay markan lagu guuleystay in hoos u dhacasi laga gudbo oo hore loo socdo si kastaba ha ahaatee dhoofinta macdanta iyo badeecadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya oo dalka dibadiisa u diro ayaa keentay in laga gudbo hoos u dhici oo dalkan Itoobiya la kulmay sanadadii 2007 iyadoo celcelis ahaan dakhliga dhoofinta uu 113% kor u kacay iminkana jigjiga waxaa khadka telefoonka toos ah ugu jira komishineerka komishinka booliska dawlad deegaanka Soomaalida komishineer Maxamed Cali Xasan komishineer ma maqlaysaa fiican komishineer bal ku soo dhawow ETV markii hore waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa jiray dad aad talaabooyin ka qaadeen oo ku xadgudbay awaamirta dawladda ee laga hortagay caabuqa COVID 19 bal talaabooyinkaasi aad qaadeen iyo sida ay idin ku hirgaleen ee corona viruska adduunka oo dhan farabaan ku haya gaar ahaan dalkeenna deegaankeena wad ogtahayna dad badan baa laga helay deegaanka dowladdeenka Soomaalida anagoo taaga duuleyna ayaa waxaanu qaadnay talaabooyin adag si dadku ugu wantoogaan anagoo raacayna bayaanka degdega ah ee la soo saaray anagoo ka duuleyna ayaa maalmahan talaabooyinkan qaadnay waxaa ka mid ah dadku inay face mask xidhaan ama afdabalka baarka loo yaqaan inay xidhaan oo hadda ka hor dadkeenu inay ku dhagmo jirin yaan maalmahan si adag u dardargelinay runtii dadku 95% imika dadku way xidhan yihiin face mask wala qabsadeen ciddan xinina talaabooyin adag baan ka qaadnay iyadoo xeerkii hore ee bayaanka degdega ah la soo saaray anagoo ka duulay 28 qodob oo la mamnuucay baa jiray kuwa laftooda anagoo ka duulayna ciddii ku xadgudubtay talaabooyin adag baa laga qaaday maalmahan runtii dadkeenuna saadoobtayba dadkeenu dayal si badan baa ka jirka xagga cudurka koodaga cudurka inay iska ilaaliyaan corona viruskan saameynta weyn leh dadkeenu waxa moodaaba inaynaan ayna waxaas dhag iyo jiraq ayna siinaynin marka wacyigelinta iyada sidee tahay ay socoto haddana dadkii xeerkan jabiyey sidee tahay in looga tallaabo qaado annagu taa ka duuleyna markii toddobaadyadii u dambeysay waxaanu ganaaxnay dad gaadiid iyo dad iyo hoteelo muqmaarado ku xadgudbay xeerka iyo bayaanka degdega la soo saaray markaad fiiriso iminka muddooyinka u dambeeyey waxaanu soo xareynay lacag 4 million kor u dhaaftay yaan soo xareynay iminkan hawshu way socotaa waan sii dardargelaynaa iyadoona xaasimadan dowladeenka Soomaalida jigjiga oo kale taan ahayn gobolada laftooda waan ka dirdirgelinay sida magaalooyinka gobolka Jaraar, gobolka Qorrixey, gobolka Shabeelle, gobolada dhammaan iyadoo aan lixda koox aan xoog saaray haddana
gobolada iyagana hawlahaasi way ka jiraan oo waa la dardar geliyey inkasta meelaha qaarkooda waxba caqabada ay ka jiraan oo weli fulintu ay yar liidato haddana dardargelintaasi xeerka iyo bayaanka loo soo saaray coronavirus kahortaga xakamaynta iyo kahortaga coronaviruska hawshaasi si adag bay noogu socotaa hay-adaha amniga gaar ahaan booliska qaybihiisa kala gedisani shaqo adag bay ku howlan yihiin maalmaha u dambeysay Commissioner, maadaama ay jiraan dad badan oo aan weli ku baraarugsanayn ama degmooyinka ha joogeen ama magaalada caasimada ee Jijiga baa ku sugnaadeen ay jiraan dad aan ku baraarugsanayn talaabooyinkan iyo awaamirahan kala duwan ee ay dawladdu qaaday isla markaana laga hortagay caabuqa COVID-19 bal dadka noocaas idinku seebaad ula taamushaan horta markaad fiiriso wacyigelinta horta way socotaa telefishinada ka socotaa social media ka socotaa idaacadaha ka socotaa makrafoonintan qaadanay xataa ba socotaa wacyin gelin la'aanta meesha kama jirto dadkeena totally waxba aaminsan yihiin qaarkood inaan cudurkan jirin baa aaminsan yihiin Soomaali marka fursad deegaankeena cudurkan hadda uu ku soo faafaya oo keesaska la hayaa waxa ku cad 100 bay kor u dhaafeen dadka hadda keesaska 112 yaa hadda keesas baa la helay cudurku ku dhacay markaas dadkeena dayasi badan ba ka jiray wacyigelinta si xawli u socotaa habeen iyo maalin masuulay socotaa wacyigelinta laakiin dadkeena askamna arag wacyigelinta iyada sidee u socotaa hadana talaabo qaadkeeda iyada cidna loogu tilmaamay taayada cid xeer ku had gudubta waa talaabada laga qaadaya wacyigelinta sidee u socotaa cid aan cudurkan saameyn si dibkiis aan maqal horta ma jirto deegaanka waa socotaa taayada Commissioner adigu fursadan ka faa'iideysanaya fariin aad u gudbinayso dadka shacabka ay ku daawanaya ma jirtaa oo ku saabsan arrimaha ka hadashay fariintan shacabka u gudbinaya waxa weeye cudurka coronavirus hooyadu dili aabuhu dili ciyaalku dili abaariintu dili eedadu dili wuu idin wada dili cudurkani haddaan la iska ilaalin waayo diiniyadna waxa weeye cudurkani waa la ogol yahay in la iska taxadaro la ilaaliyo kulli culimada taas oo xirsaaran oo inta badan faafaysa marka cudurkani waa cudur faafa weyn cudurada marku faafana in la iskarantiilo in la taxadaro diinteena lafteeda way ogoshahay marka shacabka waxaan leeyahay cudurkani hay-adaha amniga ama qaybaha booliska qaybihiisa kala gedisan oo na xirsaare shaqsiga horta marka horese waa in isagu taxadaro face maskigii ama afdaboolki inuu xidho inuu cidna salaamin inuu kala fogaanshaha ilaaliyo inuu taxadar badan oo dheeraad inuu sameeyo shaqsigu isaga looga baahan yahay dan gaar haddayna jirin shaqsi waa inuu gurigiisa iska fadhiyo una suuqa dadbixin wixii laga tegi waayo waxaan ka ahayn markuu suuqa iyo tagi u adeegana waa inuu face maskiga ama afdaboolka uu xidho uu taxadar sameeyo uuna meel ku ururin uuna cidna una salaamin taasaa loo baahan yahay taxadarkaasa loo baahan yahay shacabku inay taxadarkaa muujiyaa weeye oo ay caawiyaan hay-adaha amniga inay caawiyaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasina waxa uu ahaa komishinerka komishinka booliska deegaanka maxamed cali xasan oo khadka telefoonka igu warramayey iminkana daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warbixintii ugu dambeysay ee xaaladaha iyo kiisaska fayraska corona daawadayaal halka warkaasi aad sida tooska ugala socotaana waa telefishinka qaranka Itoobiya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa khudbadiisii waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa kaga mid ahaa dhinaca dhanka maaliyadda warbixina murtan la xidhiidha wariyaha iyaga Nimcaan Cusmaan ayaa faahfaahinaya wasaaraha dalkani Itoobiya Abiy Ahmed ayaa kalfadhiga shanaad ee gaarka ah ee golaha wakiilada shacabka waxa uu ka warbixiyey arrimaha dhaqaalaha ee dalkani Itoobiya
Ethiopian economy. قرشها آن سنت کنی قدم نی و حاوها این دغلاها ایتالیا آن کار قدم بغل کی بسگال برسه حالت دچرته ای فایروس کرونا و حین نوگ نهی این دغلاه نو آن کار عبادن سامین کرین لکین و حانچال های ندین شیگو این دغلاه نو ویران و سنت کنی کوب عیو بغل کی بلیح سید عی حقی چیزی حیات دل عکت عدوم که ای IMF و حی ایتالیا سامین کرتا اسبدل دغلاه او گاری بغل کی بسده. رئيس الوزراء هيا سيدو كلا وحاو حسي إن سارو كاعو كويمد لعاقها كايت سيغا إيه بانجيا دا جناح سيغو أي سمين أيان زندرو بالفوت أسترورات طبان كي بلود إلا صور دافاي إيه سانت كاني لعاقها لغو كايدي يي دمام با بانجيا دا جناح سيغو وحا أي كبادن يهين سيديتن إيه تطوبة بليان أو بير تاسي وحا أي كرد غيسا إن بانجيا دو أي كورو كاع سميين لعاقها بانجيا دا لغو كايت سيدي أي كورو كعودو وحاو غالي يا بقل كيبا تضبية طبان لبع عفر سيدو كرانا لعاقها ديمها اي بانجيا دا لغو سوعيري اي وحا اي دينيهين بقل صدن اي سيديد بليان او بير مركا لو ايغو ساند كي تغي وحا يلا معنا تهي ان سارو كعو او دينيهاي بقل كيبا عفر يا طبان سيدو كرانا لعاقها بانانكو اي ديميين طبان كي بلود اي لسور دافاي وحا اي غاليان لبا بقول اي كوب اي لباتن بليان او بير تاسي وحا اي كردغان تهي ان لباتن اي افر بقول كيبا اي كورو كعداي كايت سيغا اي وليبا اماهدا اندغنا بانكو تي ابدلتن سنناي يتسد ابدل سيكستبا ها ها تي ريزلو زارة ابي اي اي كالفردغ بارلمانكا وحا او كوهر شيغي ان ان كستو او لغو تيرو حلي للاها الگم اي فايرس كا كورونا هادان اي توبيا اي سماين اي سو سندكني كوروكا عدقالة او غاد اي بقول كيبا الليح ورد داوديال وحد داواني سانوركا قلبنمو تلفشنكا قرانكا إتوبيا إمنكنا تشكتشيغا يوراركا نغسو غاريا وحمقال دا تشكتشيغا عاسمو دا دولديغانكا سومالي دا كاقب سومي كولان اي كاسو غيب غلين مدحوينها دولديغانكا سومالي دا مدنى مستفى محمد عمر يغار كمي دا قناعصتا دا مقال دا تشكتشيغا وحنا كولان كاسي لوغا هدليي سيدي تاغيرو ينكردوان لوغو فيدين لها معلمين تا دوكسيا دا قرانكا مقال دا تشكتشيغا اي ديغانكا سومالي دا وركنا نوكا هلو كالا دا ورباهين تا دولديغانكا سومالي دا أنو تلونو كلن كان ujeedadiisu waa in sidii ganacsatada qaybeed ee kala duwan iyo bulshada deegaanka ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalanka iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 toban isla markaasina uu hoggaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ayaa waxa ka soo qayb galay gudiga sare ee ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 qaar ka mid ah kabinetka deegaanka golaha sare ee arrimaha Islaamka iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada marka laga yimaado ganacsatada qandaraasliyaasha ah oo markaasii lagu wado inay ku limi doonaan xafiisyada ay quseeyaan waxana laga wada hadlayay sidii la iskula meel dhigi lahaa in cid kasta oo waajib ka saaran yahay ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 ay kaalinteeda ugu soo bixi lahayd kulankan oo si gaar ah u quseeyay ganacsatada ayaa loogu soo bandhigay bayaanka cusub ee ganacsiga ee xaaladda degdegga ah ee dalka iyo sidii magaasi ganacsatadu si hufan uga qayb qaadan lahaayeen taageerada dadka danyarta ah ee deegaanka iyagoo ku deeqay qof walba waxa uu awoodo gaar ahaan sidii taageero xulusin lahaa macallimiinta quraanka oo aan iyagu ku tirsanayn mushaar dawladeed balse markii la soo rogay in la fasaxo goobaha waxbarasho ay meesha ka baxday mushaaraadkii ay ka heli jireen ardayda ay markaasii quraanka barayaan waxaana xukuumadda iyo ganacsatada deegaanka oo sababulay ay markaasii deeq lacageed u ururinayaan macallimiintaasi quraanka oo ku dhawaad kun macallin oo ah macallimiinta quraanka waxaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar oo goorintii kulankani ka hadlay cadeeyay in caabuqa COVID-19 uu halis badan ku hayo bulshada qaybeed ee kala duwan haday tahay dhinaca isdhexgalka bulshada ganacsiga caafimaadka iyo waliba arrimaha dhaqan-dhaqaale ee bulshada marka ugu horeysa hawshan xanuunkan COVID-19 leeyahay halistiisa inkastoo muddadkeena inayna ka dhaadheen wali maadaama dhimasho badan aan la arag oo Soomaalihiin inagu waxa ku qaadanay taawun dhibaatada haddana ee dunidi kale ee inaga nala mid ka hayd aad buu dadku u dhintaa hada oran lahayn cudurkan waa dad cudur cadaanka iyo xaalaha dadka muslimka ku dhaca Soomaaliya oo in dad inagu ay ku nool yihiin aan inagu isku karnaa isku nolol ku dad soo maratay isku hal jinsi ah ee aad baa lagu dhintay dad yar oo yaraf ku dhintay haddii xanuunka xamar iyo gaalkiisii Kenya sidoo kale dadka ugu badan ku dhacay Soomaaliya iyo Djibouti sidoo kale marka inagana waa bilow
في عن بالغية وين بتشرى أو كورتان جها أما بارثان كوير أوجد بلوه عن ليه كما داو بارثان كيري هاي أنت قف على كم فريدا ده إن لباري ما بدنا لقيها بقى مركا وحالا بارا وانت كذا سوق على شارش وتم ذاك سوق على بامير لغور ويا لبارا لكن انت كعادي جها إن لا تستقرأ ولا بارا ما إلا هذا لوصل بين سب لارم لوصل بين تاسع كيري سين لوقع تونو رودر كيشرين لكن عروق هسوي كذا وأنا هالس ويا مركا أنت حدر كذا الله سمعيو أو أميرته حكومة دواي سوي كذي ودم بكي هذا هالك اللي قدر واقعي كان عصير خصي يو قوة بهذا عفمة سوي كذي سوي إن يودي قد نقوله ومهم في أصلان هاي عروق كان كورونا وسيلة لصعتان هالس تقوي نقيسنا يا ما هو كلية تن عفمة وطول قاله ونفتيه dadka ugu badan waxyeel yar waa waxa weeye waa dadka ganacsatada dadka ganacsatada waxay ku nool yihiin socod farabadan in adeeg gaari leeyeen gaaridu shaqeeyaan adeeg hotel leeyeen hotel kooda la soo dego hadii ay meherad leeyeen meherad wax laga iibsado wuxuu dhan bu dhaawacayaa marka runtii waa arin dhaqaalaha saameyn weyn ku yeelanaysa hukoomadu waxay ku jirtaa dadaallo ay isleedahay bal wixii dhibaatooyinka dhaqaalaha ee saameyntooda sidii loo yareyn lahaa wixii wax laga qaban lahaa inaan diyaarino ayaan isku dayeynaa idinka laftigiinana waxaa idinka rabaa inaad kulli idinku raacaya awaamiirtaas haddana korona oo loo dhintay iyo gaajo loo dhintay labaduba islaalkii in dadku ay iyaguna si ay ganacsadaan oo noolaadaan wuxuu wataan iyagoo laakiin awaamiirta uu hoggaansamayo afka xidha qacbaha maydha kala turka meelaha aad joogtaan mas-uuliyadeeda qaata un baa la leeyahay sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ah ayaa ganacsatada u cadeeyay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan sidii loo taageeri lahaa macallimiintaasi ganacsatadana looga baahan yahay inay doorkooda ay ka qaataan hadda waxaanu maanta shirka ku qabannay miisaan waxa macallimiinta quraanka maadaama iskuulkii iskuulaadkii la xiray ardaydii iskuulka caadi ah dhiganeysay waalidiintu way bixiyaan lacagti maadaama certificate iyo shahaadi ay bixinayaan iskuulku bixinayo لكن معلمين في القرآن كان هذا يرى توحلا سيامي شفته تمير كل هاي معلمين في القرآن كان أنت أصو سنق أرددينا أخلاق ضوء جيسي إن وحلا سيو والدين تو أي تبرتوا ذا سيد أكتر يسون هو بحني أنت أنا بحيان بهن لكن تي بعد ما أتكاتي إذا أسكح صارنا أو العجو ورورنا حكومة هذا أسكح ورورنا يدي كان يدي كان ورورنا وغيران أنت كوفيد كان يوحى إن ما نيا معلمين في القرآن كان ينو دحكاتشون إن كشقة ينو يتان وسعني taan waxa ay geysan kartaan idinkoo dabirkiina la tashanaya akhriya dumada waxa ay tarayso inaad wax iska uruusan wali daawadayaal waxa daawanaysaan warka galabnimo ee telefishinka qaranka Ethiopia iyo wararka naga soo gaaray magaalada Jigjiga ee magaalada Jigjiga waxa sidoo kale ka qabsomay kulan looga wada hadlayay sanduuqa keydka sanduuqa deegaanka ee deegaanka Soomaalida oo dhawaan la aasaasay warkan aanu ka hadlay wakaaladda warbaahinta dawladda deegaanka Soomaalida iyo markale miisaaniyadda kaydka horta waxay ka mid tahay qorshayaasha dawladda ay rabto inay wax ka qabato dhibaatooyinka soo noqday masiibooyinka yaacna saa la socotaan markay dhibaato dhacdo waxay saameynaysaa nolosha dadka waxa kale oo saameynaysaa howlaha horumarka ee socday marka si taas loo xakameeyo khatarteedana loo yareeyo ayaa qorshayaasha dawladda ay qaadato waxa ka mid ah in la sameeyo miisaaniyad kayda oo loogu talagalay in lagu wajaho markay xaalad noocan oo kale timaado marka ujeedada ugu weyn ee miisaaniyadda kaydka waxa weeyaan waa in jawaab degdeg ah laga bixiyo markay masiibo timaado oo aysan dhicin in markaas dib wax loo raadiyo isla markaas si dadkii loo badbaadiyo markiiba in laga jawaabo oo ah khayraadkii loogu baahnaa in la diyaariyo oo ah kharashaadkii loo baahnaa in la diyaariyo oo xirfadlayaashii iyo dadkii adeegyasha oo diyaar ah marka inay jiraan ta kale waa in la yareeyo khatarta ka imaanaysa masiibooyinkaas maxay yeleen marka jawaab dadkay ka bixisid nolosha dadka aad badbaadisay adeegyada aad badbaadisay dadkiina waxay heleen yacna waxay dhibaatada sadex haysata ay gurmadkii loo baahnaa waxaa kaloo iyadana inoo sahli doonta ujeedada yacna miisaaniyadda kaydka ay tahay in dib u dejin iyo dib u dhis loo sameeyo dadkay saameysay masiibooyinka marka waa laba arrin waa jawaab degdeg ah oo ah in lagu badbaadiyo nolosha dadka ay saameysay daadadku ama fatahaadu ama abaarta kaloo ah in gacan laga siiyo inay soo kabtaan oo noloshoodii ma garanaysaa sida ahayd ay ku soo noqdaan waliba si ka wanaagsan xitaa oo hadda kadib ay yacni kaga gaashaan karaan dhibaatooyinka soo noqonaya ilahan runtii khayraadadani kala duwan waxa loo soo saaray sida biyaanka ku cad
si gurmadka maragta markay masiibooyin dhacaan sidii loo abaabuli lahaa ama si effective looga jawaabi lahaa dhibaatada bulshada ku habsatay in lagu maamulo miisaaniyadii dawladdu ay maragta qoondeysay ee taageerooyinkii daqbixiyaasha laga helay iyo shacabku wixii ay diyaar lahaayeen oo intaba khayraad dadku shacabka deegaankeenu ay leeyihiin oo inta badan xataa waxyaabahan hay'adaha ama NGO-yada aan ka hadlayno waa deeq shacabka deegaankeenu ay deeqbixiyaashu siiyeen oo ay fulinayaan maxay ururrayda iyagoo maaragta ku taageeraya maaragta dawladda ku taageeraya oo tusaale ahaan hadda ururada rayidka ama NGO-yada si loo yaqaanay deegaankeenu ka shaqeeya waxay taageero siiyaan xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka maaha qaab dhismeed ka baxsan shaqooyinka uu xafiiskan hayo unbay support u yihiin marka maantana waxa soo baxday maxay in golaha xildhibaanada uu aasaasay qaab dhismeed ay weliba hoggaaminayaan cidda ugu sareysa maaragta dawladda deegaanka ugu sareysa oo ay qayb ka yihiin dhammaan xafiisyada ay arrintani khusayso oo la rabo in si degdeg ah oo marka sustainable looga jawaabo khataraha loona xaqiijiyo marka cid walba maaha ururada keliyata maaha deeqbixiyaasha laftooda ayaa wuxuu waajib ka saaran yahay hadda kadib in ay mariyaan ama deeqdii shacabka ay siinayeen ay sanduuqan hadda wixii ka dambeeya ay ku shubaan halkii ay ururo kale iyo meel kale ku shubi lahaayeen su-aashida labaad waxaa weeye haddiiba uu yahay sanduuqa kayd maaraynta la aasaasay qaab dhismeedkiisa ma ka qaybgelayaan qaybta bulshada madax bannaan dadka independentiga bannaanka jooga miyay ka qaybgelayaan mise dowladda ma lagu koobi bulshadu way ka qayb qaadan kartaa guddigan waa boorkii yacna la socday howlaha laakiin bulshada waxay uga qayb qaadan kartaa waa mid xirfad bay keeni karaan oo miisaaniyad bay ku deeqi karaan khayraad kaley keeni karaan agab kaloo loo baahan yahay aqoon bay keeni karaan marka bulshadu mar walba iyo hay-aduhu way u furan tahay micnaheeduna maaha boorkan iyo wax ma fulinayaan boorkan waxaa la siiyey kaalin mas-uuliyadoo ah in ay dabagal ku sameeyaan howlahan socda laakiin markay fulin noqoto bulshadu kaalinteedii waa u bannaantahay hay-aduhu waa u bannaantahay cid walba oo rabta inay qayb ka noqotana runtii kaalinteeda way qaadan kartaa intaasi daawadayaal haddaan kaga nimaano wararka naga soo gaaraya dalka gudihiisa iyo weliba deegaanka soomaalida waxaa iminkan aad ku soo dhawaataan wararkii dalka dabadiisa dalka kenya ayaa sheegay in xayiraada covid-19 aanay ku sugnayn xaalad ay ku qaado warbixin amuurtan la xidhiidha iyo wariyahayaga igraan maxamed dalka kenya ayaa waxay dowladda waddankaasi ka dayrinaysaa xaaladda safmarka covid-19 ee ka jirta dalkaasi madaxweyne uhuru kenyatta xilli uu ka soo muuqanayay shaashadaha oo uu rabay inuu qabto shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda wakhti xaadirkan ee dalkiisa waxaa jirtay qiyaas ay dad badani sugayeen oo ahayd in xayiraadaha la qaadi doono bilaha soo socda laakiin mas-uuliyiinta waddankaasi waxay sheegeen inayna taasi wakhti xaadirkan aynan suuragal ahayn waxaa kaloo mas-uuliyiintu sheegeen inay tahay inuu hoos u dhaco dadka uu ku dhacayo fayraska korona laakiin waddankeenna midaasi kama muuqato midda labaad waa inuu qorsheheenna caafimaad noqdo mid inagu filan awoodda baadhitaan midda karantiil iyo tan dadka lagu daweynayo innagoon heerkii loo baahnaa aynaan gaadhsiisnayn looma baahno inaynu ku fikirno arrimahani baadhitaanada waddanka kenya ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa hooseeya kenya ayaa dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 53 milyan ilaa haatan dadka baadhitaanka lagu sameeyeyna aynan ahayn heerkii loo baahnaa halka tirada dadka uu ku dhacay xanuunka covid-19 ee dalkaasi kenya ay gaadhayso 2767 qof siday qiyaasayaan xirfadlayaasha caafimaadka waxaa kaloo xanuunkani u dhintay dad ay tiradoodu gaadhayso 84 qof tirada dadka uu ku dhacayo maalinba maalinka kasii dambaysa oo sii kordhayso ayaa waxay shacabka dalkaasi kenya wajahayaan cabsi ay ka qabaan xanuunkani xayiraadda la saaray waddankaasi oo lagu wado in hoos loo dhigo 200% bilaha nagu soo socda ayaa waxaa la saadaalinayaa in haddii bisha taasaas hoos loo dhigo uu xanuunku ku dhici karo 200,000 oo qof halka ay u dhiman karaan xanuunka 30,000 oo qof haddii xayiraadaha laga sii kordhiyo oo la gaadhsiiyo 160 ilaa bisha taataas inay kenya marti gelin doonto 45,000 oo dhimasho ah daraasaday sameeyeen xirfadlayaashu ayaa sheegaysa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi waxaa kaloo sheegeen mas-uuliyiintu in inta ka horeysa wakhtigan la samayn doono diyaargarow ballaadhan iyo taxadar dheeriya waxaa toddobaadkan la saadaalinayaa in madaxweyne uhuru kenyatta uu la kulmi doono mas-uuliyiinta mutadawacnimada iyo cid kastoo ay khusayso wadahadalna kala yeelan doono dhibaatada guud ee xaaladani waxaa kale oo la sheegay
in dhammaan dadka calaamadaha fayraska leh oo dhan aan loo helaynin awood lagu karantiilo waa sida ay sheegeen mas'uuliyiinta shaqadani ee waddankaasi imisa goobood oo wax lagu daweeyo ayaa ka jira waddankeena qorshaha inaan ku darsano ayaa loo baahan yahay inaan ogaano tirada dadka qaba cudurkani iyo cidda aynu mudnaanta siin doono in xaaladahan oo dhan la ogaado oo lala socdo waa mid muhiima laakiin in guriga la isku karantiilana waa xal kale kenya oo qorshaynaysa in bilo kadib dib loo furo dugsiyadeeda waxbarasho ayaa haddana waxaa ka jirta xaalad laga dayrinayo ayaa waxaa haddana ka jirta xaaladda oo marba mar ka sii dambaysa laga sii dayrinayo dowladda dalkaasi liibiyana waxay u dabaaldegaysaa guulo ay ka soo hoysay dagaalka ay kula jirto jeneraal khaliifa ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi dowladda dalkaasi liibiya waxa ay sheegtay inay si xooggan u waddo howlgalka military ee ay ku xoreynayso magaalada sirti oo weli gacanta ugu jirta ciidamada jeneraalkaasi jeneraal khaliifa oo bishii abril bilaabay ololaha olola ballaaran oo military oo uu ku doonayay inuu ku qabsado magaalada caasimadda ah ee tripoli ee dalkaasi liibiya ayaa ku guuldareystay inuu qorshihiisa meel mariyo shacabka dalkaasi liibiya ayaa guulahaasi dowladda kadib waddooyinka usoo dareeray iyagoo muujinaya farxadda ku aadan arrimahaasi guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan waxaanu intaa ku soo gabagabaynaynaa warkii galabnimo oo idinka imanayay telefishinka qaranka etoobiya istuudiyihiisa magaalada addis ababa warkan mid lamida intaynu dib ugooda kulmi doono haddii eebbaha wadda la yaraada waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.